habnololeed ay u baratay ayay bulsho waliba leedahay nolol ay u haysato inay lama dhaafaan tahay siiba bulshooyinka raacatada ah ee sida xoog gale naftooda kalsoonnida ugu qaba farsamo cusub iyo dhaqan hor lakii ay ahaataba kolkii ay wax cusubi bulshooyinkaasla soo gudboonaadaan oo dibadda wax ka soo galaan yaabba rabbi ku ridaa wayna ka argagaxaan waxay u qaataan adduunya gaddoon iyo in la gaahay wakhtigii aadanaha si wada jir ah aakhiradiisii loogu taxaabi lahaa marnaba iskuma dayaan inay aqoonta u saariyaan ama dadaalka cilmi baarista ay libta siiyaan ama ay maskaxda aadanuhu horu marka ay gaadhay ku farxaaneh waxay u qaataan wax la isku ibtilaynayo oo in la eedaa ay ka soo socoto meel kasta ha joogayna waxay taasi guud ahaan ugu saabsan tahay bulshooyinka dambeeya ee raacatanimada iyo kalluumaysiga uu habka noloshooda ku tiirsan yahay soomaalidii horena kuwaa kama duwanayn waxaaba la xusuusan yahay waayo dhow iyada oo xoolo raacatada soomaalidu ay dayuuradaha habaaraan markay soo dul maraan iyaga oo leh imad alla soo dhac burbur ilaah idankii oo ay baabuurtana dhagax kala daalaan waddooyinka ay ag deggan yihiin markay soo maraan su'aal baa kolka meeshan ka dhalan karta taasoo ah mashiishayenacayb iyo dareensiga waxa qalaad baa ugu wacan mase waa cuseyb nacayb waxaan ka wadaa ma nacaybka farsamada shisheeya aawadeed ayay diyuuradaha u habaarayaan baabuurtana u dhagxinayaan mase waxay diidan yihiin qaadan laayihiinna waxa cirka sarahe haabaya ee aysan arki jirin taa dambe ayay jawaabta su'aasheennu u dhowdahay markii dhab wax loogu fiirsado cufa samatar gamuute cabdila cali iyo maxamuud cali beenaley waxay ka mid ahaayeen dadkii qarabka cusub ee dunida ku soo kordhay durbadiiba ka yaabay isla markiibana wax ka yidhi yaabkaa dadku wada qabay halla qabeene waxaa iyaga u dheeraa hal abuurnimada maxaa yeelay maansayahanka magacaas u qalmaay badanaa ka aragti dheer kana fiiro durugsan dadka caadiga ah ee uu la nool yahay durbadiiba waxbuu dareemaa durbadiiba waxbaa uga baxa kolkaas buu gabay ama geeraar ku waadhiya gabyaagii la odhan jiray guuleed socofe ee reer gadoodka ahaa ayaa kun io sagaal boqol iyo dhowr iyo soddonkii wuxuu arkay dayuurad samada heehaabaysa oo in kastoo isagu uu rumaysan kari ra'aa haddana la leeyahay dad baa ku jooga oo dhulkii ay rabaan haddiiba ku taga badahana waa isaga gudubtaa markaas buu tix gaaban tiriyey tixdaasoo cunsuraalay loo yaqaan ayuu ku darsaday tuducuu ku soo qaaday gaadiidkan layaab kale ee cusub wuxuu yidhi calaamada ilaahay ka badan cawska geedaha ee casha noolba waxa kuu iman camal adyaabtaayee carra dheer wax loo jeedi jiray bil iyo caynkeede sanaa cagaha loo daalin jiray cirif nugaaleede carabada ninkii cadan ka yimi caawa soo hoyaye andheegada cabaadiyo dabayl ciiri baa sida eh in adduunba caynkaa ku lumay saw cunsuro maaha andheegada waa eray macnihiisu yahay diyuurad oo uu gabyaagu afka sawaaxiliga ka soo amaaday gamuute cabdila cali oo ahaa gabyaacaan ah cilmiga geel aqoontana looga dembeeyey hawdka burcaadna noloshiisii inteedii badnayd ku dhammaystay waxa uu isna soddonnadii qarnigii labaatanaad u soo joogay waxyaalihii uu guuleed arki kuwa la mid ah markaas buu isna tiriyey texdheer oo inkastoo aan soo qaar goosan doonno wuu arrimo dhowra kaga hadlay yaabkiisii wuxuu ku muujiyey meelisyadan soo socda isagoo xoogga saaraya dayuuradda iyo taarkii farriimaha lagu tebin jiray ee adduunka meelaha ugu dambeeya wixii ka jira lagaga soo dawin jiray wuxuu gamuuta yidhi oon iyo waxaan gaajo qabin orodna waayaynin allaylkaiyo nahaarkana kabtiga lala ekaynaynin bahal samada ee raamayoo la ambaqaadaya iglan albaabada burciyo awdal iyo saaxil waa duni akhbaar waxaa ka dhaca saacadkuu imanna ibtilaha waxaa dhigay gaalada iyo udubka waarliise waa duuni waxaa lagu arkiyo hrabyaagii la ohan jiray isnaa maxamuud cali beenaley oo aad magac weyn ugu lahaa tirinta maansada ahaana reer ciideed ayaa isla xilliyadaa wuxuu isna madhiyey gabay ka mid ah kuwa maansada soomaalida laga tilmaamo dabayaaqada kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo soddonkii waatuu talyaanigu dhulka xabashida ku qaaday oloolihii laxaadka lahaa ee ciidan kaasoo muddo gaaban gudaheed uu ku wada qabsaday xukuumaddii roma ee beniite muselini hubkii ay goomahaas u isticmaashay ee ay ciidamadii cadowgeeda ku jabisay markaasna gobolka ku cusbaa waxaa ugu ba'naa dayuuradaha dagaalka oo waagii baryaba iyagoo raxanraxan ah ugaarsan jiray rugihii ay ciidamada xabashidu fadhihi jireen in cali beynaley wuxuu ka mid ahaa dhulkii ay labada dowladood ku dirirayeen rirmiyigii soomaaliyeed ee degganaa markaas buu indhahal abuur wuxuu ugu fiirsaday faltanka dayuuradihii dagaalka ee talyaaniga wuxuu la ashqaraaray bahashan sida haadda u xiimaysa ee ciidanka xabashidu meeshuu garaba ka ugaarhsanaysa kuna gumaadaysa wuxuu la yaabay sida ba'an ee ay waxu laynayso iyo rasaastii iyada lagu rido sida aan loola heli karin ee ay meelo dhexe uga soo noqonayso wuxuu la irkigay sida aan looga dhuuman karin sida aan looga gabban karin iyo sida aan looga fakan karin afar geedi bay ka guuraan mase gelin kadibba way dul joogtaa way ka hayaamaan oo meelaha ay duruurtu ka socoto ee askaruhu isku hor fadhiyaan ayay ka fogaadaan mase saacado yar kadibba waatan ka dulqablamaysa oo madaxyadooda meel aan ka durugsanayn xawaaraynaysa wuxuu wax maamiyo iyo wuxuu fakar ku maqnaadaba wuxuu wax qiyaaso iyo waxay la ahaan weydaba ugu dambaystii wuxuu maxamuud cali ka badin waayey ninkii bahashan sameeyey laba siyood mid ahaan inay ugu hirgashay sixir iyo fal inuu kaashaday oo ay rooxaani wax u sheegtay ama farsamo aqoon siyaada ah oo uu dadka eebbadheer yahay inay ugu suuro gashay markaas buu tidiyey texdan sida layaab kale uu diyuuradda ugu tilmaamay texdan inoo muujin karaysa aragtideeda amankaaggii uu ka qaaday xaddigii weynaa ee uu le ekaa wuxuu yidhi cirka waxaan sallaankuu surnayn sida sayaariinta oon saraca hoose iyo arlada cagaha saaraynin oo siifadduu kaga hanqarin haadku sara joogsan oo laga salsaliyoon lahayn siiga iyo leexo oon lagu salaaxayn haddaad sumuc ku liishaanto balaayadan qalbiga suurisay ee samada xiimaysa oo sool dhexee tiyo hawada sulunsulxaynaysa oo gaal sameeyoon ilaah nolol u suuraynin baa sabanka ciid looga kacay sabashadeedii iyo oo sanada dayrtiyo arlada looga suudalayaybu dhulka wixii socdaal lagu horaa samay colaadeede xagga sare wax kaa dila hayoo suniya baaluud leh oo aadan dagaal lagu sardamay kaga sadqaadaynin inaad samirta mooyee ma jiro waxaad samaysaaeu sasar awdan saamo iyo aqal siibad iyo daaro siraad iyo bannaan soohdin sud iyo meel hawda socod iyo nagaansho iyo fadhi seexashoiyo rooris sina waxaanad kaga maag helayn na lagu soo saadhiibu saddex boqol haddaad sii dhaxdiyo saayid iyo maalmo salaaddii dilaacdaba ibliys dhalada kaa saaran oo eebbahay kugu salladay saancadkama weyna bua sanca lala fa jacalow ninkii bahashan soo saaray sixir lagu tusyaa iyo farsamo wax u sameeyaaba allahilahe ninkaasaa sanciyo sayiqnimo sheegtay buu allow ma gebiyey in calibeenale yalhabnololeed ay u baratay ayay bulsho waliba leedahay nolol ay u haysato inay lamadhaafaan tahay siiba bulshooyinka raacatada ah ee sida xoog gale naftooda kalsoonnida ugu qaba farsamo cusub iyo dhaqan hor lakiyi ay ahaataba kolkii ay wax cusubi bulshooyinkaasla soo gudboonaadaan oo dibadda wax ka soo galaan yaabbaa rabi ku ridaa wayna ka argagaxaan waxay u qaataan adduunya gadoon iyo in la gaadhay wakhtigii aadanaha si wada jir ah aakhiradiisii loogu taxaabi lahaa marnaba iskuma dayaan inay aqoonta u saariyaan ama dadaalka cilmibaarista ay libta siiyaan ama ay maskaxda aadanuhu horu marka ay gaadhay ku farxaaneh waxay u qaataan wax la isku ibtilaynayo oo in la eedaa ay ka soo socoto meel kasta ha joogayna waxay taasi guud ahaan ugu saabsan tahay bulshooyinka dambeeya ee raacatannimada iyo kalluumaysiga uu habka noloshoodu ku tiirsan yahay soomaalidii horena kuwaa kama duwanayn waxaaba la xusuusan yahay waayo dhow iyada oo xooloraacatada soomaalidu ay dayuuradaha habaaraan markay soo dul maraan iyaga oo leh imid alla soo dhac burbur ilaah idankii oo ay baabuurtana dhagax kala daalaan waddooyinka ay ag deggan yihiin markay soo maraan su-aal baa kolka meeshan ka dhalan karta taasoo ah mashiishayenacayb iyo dareensiga waxa qalaad baa ugu wacan mase waa cuseyb nacayb waxaan ka wadaa manacaybka farsamada shisheeye aawadeed ayay dayuuradaha u habaarayaan baabuurtana u dhagxinayaan mase waxay diidan yihiin qaadan laayihiinna waxa cirka sarahe haabaya ee aysan arki jirin taa dambe ayay jawaabta su'aasheenu u dhowdahay markii dhab wax loogu fiirsado jucufa samatar gamuute cabdila cali iyo maxamuud cali beenaley waxay ka mid ahaayeen dadkii qarabka cusub ee dunida ku soo kordhay durbadiiba ka yaabay isla markiibana wax ka yidhi yaabkaa dadku wada qabay halla qabeene waxaa iyaga u dheeraa hal abuurnimada maxaa yeelay maansayahanka magacaas u qalmaay badanaa ka aragta dheer kana fiiro durugsan dadka caadiga ah ee uu la nool yahay durbadiiba waxbuu dareemaa durbadiiba waxbaa uga baxa kolkaas buu gabay ama geeraar ku waadhiya gabyaagii la odhan jiray guuleed jocofe ee reer gadoodka ahaa ayaa kun iyo sagaal boqol iyo dhowr iyo soddonkii wuxuu arkay dayuurad samada heehaabaysa oo in kastoo isagu uu rumaysan kari a'aa haddana la leeyahay dad baa ku jooga oo dhulkii ay rabaan haddiiba ku taga badahana waa isaga gudubtaa markaas buu tix gaaban tiriyey tixdaasoo cunsuraalay loo yaqaan ayuu ku darsaday tuducuu ku soo qaaday gaadiidkan layaab kale ee cusub wuxuu yidhi calaamada ilaahay ka badan cawska geedaha ee casha noolba waxa kuu iman camal ad yaabtaaye carra dheer wax loo jeedi jiray bil iyo caynkeede sanaa cagaha loo daalin jiray cirif nugaaleede carrabada ninkii cadan ka yimi caawa soo hoyaye andheegada cabaadiyo dabayl ciiri baa sida eh in adduunba caynkaa ku lumay saw cunsuro maaha andheegada waa eray macnihiisu yahay diyuurad oouu gabyaagu afka sawaaxiliga ka soo amaahday gamuute cabdila cali oo ahaa gabyaacaan ah cilmiga geel aqoontana looga dambeeyey hawdka burcaadna noloshiisii inteedii badnayd ku dhammaystay waxa uu isna soddonnadii qarnigii labaatanaad u soo joogay waxyaalihii uu guuleed arkay kuwa la mid ah markaas buu isna tiriyey texdheer oo inkastoo aan soo qaar goosan doonno wuu arrimo dhowra kaga hadlay yaabkiisii wuxuu ku muujiyey meerisyadan soo socda isagoo xoogga saaraya dayuuradda iyo taarkii farriimaha lagu tebin jiray ee adduunka meelaha ugu dambeeya wixii ka jira lagaga soo dawin jiray wuxuu gamuuta yidhi own iyo waxaan gaajo qabin orodna waayaynin alaylkiyo nahaarkana kabtiga lala ekaynaynin bahal samada ee raamayoo la'amba qaadaya iglan albaabada burciyo awdal iyo saaxil waa duni akhbaar waxaa ka dhaca saacadkuu imanna ibtilaha waxaa dhigay gaalada iyo udubka waarliise waa duuni waxaa lagu arkiyo khrgabyaagii la odhan jiray isnaa maxamuud cali beenaley oo aad magac weyn ugu lahaa tirinta maansada ahaanaa sherciideen ayaa isla xilliyadaa wuxuu isna madhiyey gabay ka mid ah kuwa maansada soomaalida laga tilmaamo dabayaaqada kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo soddonkii waatuu talyaanigu dhulka xabashida ku qaaday ololihii lixaadka lahaa ee ciidan kaasoo muddo gaaban gudaheed uu ku wada qabsaday xukuumaddii roma ee beniite musalini hubkii ay goomahaas u isticmaashay ee ay ciidamadii cadowgeeda ku jabisay markaasna gobolka ku cusbaa waxaa ugu ba'naa dayuuradaha dagaalka oo waagii baryaba iyagoo raxanraxan ah ugaarsan jiray rugihii ay ciidamada xabashidu fadhihi jireen in cali beynaley wuxuu ka mid ahaa dhulkii ay labada dowladood ku dirirayeen rirmiyigii soomaaliyeed ee degganaa markaas buu indhahal abuur wuxuu ugu fiirsaday faltanka dayuuradihii dagaalka ee talyaaniga wuxuu la ashqaraaray bahashan sida haadda u xiimaysa ee ciidanka xabashidu meeshuu garaba ka ugaarhsanaysa kuna gumaadaysa wuxuu la yaabay sida ba'an ee ay waxu laynayso iyo rasaastii iyada lagu rido sida aan loola heli karin ee ay meelo dhexe uga soo noqonayso wuxuu la irkigay sida aan looga dhuuman karin sida aan looga gabban karin iyo sida aan looga fakan karin afar geeddibay ka guuraan mase gelin kadibba way dul joogtaa way ka hayaamaan oo meelaha ay duruurtu ka socoto ee askaruhu isku hor fadhiyaan ayay ka fogaadaan mase saacado yar kadibba waatan ka dulqablamaysa oo madaxyadooda meel aan ka durugsanayn xawaaraynaysa wuxuu wax maamiyo iyo wuxuu fakar ku maqnaadaba wuxuu wax qiyaaso iyo waxay la ahaan weydaba ugu dambaystii wuxuu maxamuud cali ka barin waayey ninkii bahashan sameeyey laba siyood mid ahaan inay ugu hirgashay sixir iyo fal inuu kaashaday oo ay rooxaani wax u sheegtay ama farsamo aqoon siyaada ah oo uu dadka eebbadheer yahay inay ugu suuro gashay markaas buu tiliiyey texdan sida layaab kale uu diyuuradda ugu tilmaamay texdan inoo muujin karaysa aragtideeda amankaaggii uu ka qaaday xaddigii weynaa ee uu leekaa wuxuu yidhi cirhka waxaan sallaan kuu surnayn sida sayaariinta oon saraca hooseiyo arlada cagaha saaraynin oo siifadduu kaga hanqarin haadku sara joogsan oo laga salsariyoon lahayn siiga iyo leexo oon lagu salaaxayn haddaad sumac ku liishaanto balaayadan qalbiga suurisay ee yeah. <resects> samada xiimaysa oo sool dhexee tiyo hawada sulunsulxaynaysa oo gaal sameeyoon ilaah nolol u suuraynin baa sabanka ciid looga kacay sabashadeedii oo sanada dayrtiyo arlada looga suudalaeybu dhulka wixii socdaa lagu horaa samay colaadeede xagga sare wax kaa dila hayoo suniga baaluud leh oo aadan dagaal lagu sardamay kaga sad qaadaynin inaad samirta mooyee ma jiro waxaad samaysaa eeu sasar awdan saamo iyo aqal siibad iyo daaro siraad iyo bannaan soohdin sud iyo meel hawda socod iyo nagaansho iyo fadhi seexashoiyo rooris sina waxaanad kaga maag helayn nalagu soo saadheibu saddex boqol haddaad sii dhaxdiyo saayid iyo maalmo salaaddii dilaacdaba ibliys dhalada kaa saaran oo eebbahay kugu salladay sancadkama weyna b sanca lala fajacalow ninkii bahashan soo saaray sixir lagu tusyaa iyo farsamo wax u sameeyaaba allailahe ninkaasaasanciyo sayiiqnimo sheegtay buue allow ma gebiyey in calebeenale a u uhm baratay ayay bulsho waliba leedahay nolol ay u haysato inay lama dhaafaan tahay siiba bulshooyinka raacatada ah ee sida xoog gala naftooda kalsoonnida ugu qaba farsamo cusub iyo dhaqan hor lakiya ay ahaataba kolkii ay wax cusubi bulshooyinkaasla soo gudboonaadaan oo dibadda wax ka soo galaan yaabbaa rabi ku ridaa wayna ka argagaxan waxay u qaataan adduunya gadoon iyo in la gaahay wakhtigii aadanaha si wadajir ah aakhiradiisii loogu taxaabi lahaa marnaba iskuma dayaan inay aqoonta u saariyaan ama dadaalka cilmibaarista ay libta siiyaan ama ay maskaxda aadanuhu horu marka ay gaadhay ku farxaaneh waxay u qaataan wax la isku ibtilaynayo oo in la eedaa ay ka soo socoto meel kasta ha joogayna waxay taasi guud ahaan ugu saabsan tahay bulshooyinka dambeeya ee raacatannimada iyo kalluumaysiga uu habka noloshooda ku tiirsan yahay soomaalidii horena kuwaa kama duwanayn waxaaba la xusuusan yahay waayo dhow iyada oo xooloraacatada soomaalidu ay dayuuradaha habaaraan markay soo dul maraan iyaga oo leh imad alla soo dhac burbur ilaah idankii oo ay baabuurtana dhagax kala daalaan waddooyinka ay ag deggan yihiin markay soo maraan su-aal baa kolka meeshan ka dhalan karta taasoo ah mashiishayeenacayb iyo dareensiga waxa qalaad baa ugu wacan mase waa cuseeb nacayb waxaan ka wadaa ma nacaybka farsamada shisheeye aawadeed ayay diwiradaha u habaarayaan baabuurtana u dhagxinayaan mase waxay diidan yihiin qaadan laayihiinna waxa cirka salahe haabaya ee aysan arki jirin taa dambe ayay jawaabta su'aasheennu u dhowdahay markii dhab wax loogu fiirsado cufo samatar gamuute cabdilla cali iyo maxamuud cali beenaley waxay ka mid ahaayeen dadkii qarabka cusub ee dunida ku soo kordhay durbadiiba ka yaabay isla markiibana wax ka yidhi yaabkaa dadku wada qabay hala qabeene waxaa iyaga u dheeraa hal abuurnimada maxaa yeelay maansayahanka magacaas u qalmaay badanaa ka aragta dheer kana fiiro durugsan dadka caadiga ah ee uu la nool yahay durbadiiba waxbuu dareemaa durbadiiba waxbaa uga baxa kolkaas buu gabay ama geeraar ku waadhiya gabyaagii la odhan jiray guuleed sacofe ee reer gadoodka ahaa ayaa kun iyo sagaal boqol iyo dhowr iyo soddonkii wuxuu arkay dayuurad samada heehaabaysa oo in kastoo isagu uu rumaysan kari ra'aa haddana laleeyahay dad baa ku jooga oo dhulkii ay rabaan haddiiba ku taga badahana waa isaga gudubtaa markaas buu tix gaaban tiriyey tixdaasoo cunsuraalay loo yaqaan ayuu ku darsaday tuducuu ku soo qaaday gaadiidkan layaab kale ee cusub wuxuu yidhi calaamada ilaahay ka badan cawska geedaha ee cara noolba waxa kuu iman camal aad yaabtaaye carra dheer wax loo jeedi jiray bil iyo caynkeede sanaa cagaha loo daalin jiray cirif nugaaleede carrabada ninkii cadan ka yimi caawa soo hoyaye andheegada cabaadiyo dabayl ciiribaa side eh in adduunba caynkaa ku lumay saw cunsuro maaha andheegada waa eray macnihiisu yahay diyuurad ugabyaagu afka sawaaxiliga ka soo amaaday gamuute cabdila cali oo ahaa gabyaacaan ah cilmiga geel aqoontana looga dambeeyey hawdka burcaadna nolosiisii inteedii badnayd ku dhammaystay waxa uu isna soddonnadii qarnigii labaatanaad u soo joogay waxyaalihii uu guuleed arki kuwa lamid ah markaas buu isna tiriyey texdheer oo inkastoo aan soo qaar goosan doonno wuu arrimo dhowra kaga hadlay yaabkiisii wuxuu ku muujiyey meerisyadan soo socda isagoo xoogga saaraya dayuuradda iyo taarkii farriimaha lagu tebin jiray ee adduunka meelaha ugu dambeeya wixii ka jira lagaga soo dawin jiray wuxuu gamuuta yidhi oon iyo waxaan gaajo qabin orodna waayaynin allaylkiiyo nahaarkana kabtiga lala ekaynaynin bahal samada eeraamayoo la ambaqaadaya iglan albaabada burciyo awdal iyo saaxil waa duni akhbaar waxaa ka dhaca saacadkuu imanna ibtilaha waxaa dhigay gaalada iyo udubka waarliise waa duuni waxaa lagu arkiyo akhrgabyaagii la odhan jiray isnaan maxamuud cali beenalay oo aad magac weyn ugu lahaa tirinta maansada ahaana reer ciideed ayaa isla xilliyadaa wuxuu isna madiyey gabay ka mid ah kuwa maansada soomaalida laga tilmaamo dabayaaqada kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo soddonkii waatuu talyaanigu dhulka xabashida ku qaaday ololihii lixaadka lahaa ee ciidan kaasoo muddo gaaban gudaheed uu ku wada qabsaday xukuumaddii roma ee beniite musalini hubkii ay goomahaas u isticmaashay ee ay ciidamadii cadowgeeda ku jabisay markaasna gobolka ku cusbaa waxaa ugu baanaa dayuuradaha dagaalka oo waagii baryaba iyagoo raxanraxan ah ugaarsan jiray rugihii ay ciidamada xabashidu fadhihi jireen in cali beynaley wuxuu ka mid ahaa dhulkii ay labada dowladood ku dirirayeen rirmiyigii soomaaliyeed ee degganaa markaas buu indha al abuur wuxuu ugu fiirsaday faltanka dayuuradihii dagaalka ee talyaaniga wuxuu la ashqaraaray bahashan sida haadda u xiimaysa ee ciidanka xabashidu meeshuu garaba ka ugaarsanaysa kuna gumaadaysa wuxuu la yaabay sida ba'an ee ay waxu laynayso iyo rasaastii iyada lagu rido sida aan loola heli karin ee ay meelo dhexe uga soo noqonayso wuxuu la irkigay sida aan looga dhuuman karin sida aan looga gabban karin iyo sida aan looga fakan karin afar geedibay ka guuraan mase gelin kadibba way dul joogtaa way ka hayaamaan oo meelaha ay duruurtu ka socoto ee askaruhu isku hor fadhiyaan ayay ka fogaadaan mase saacado yar kadibba waatan ka dulqablamaysa oo madaxyadooda meel aan ka durugsanayn xawaaraynaysa wuxuu wax maamiyo iyo wuxuu fakar ku maqnaadaba wuxuu wax qiyaaso iyo waxay la ahaan weydaba ugu dambaystii wuxuu maxamuud cali ka badin waayey ninkii bahashan sameeyey laba siyood mid ahaan inay ugu hirgashay sixir iyo fal inuu kaashaday oo ay rooxaani wax u sheegtay ama farsamo aqoon siyaada ah oo uu dadka eebbadheer yahay inay ugu suuro gashay markaas buu tidiiyey texdan sida layaab kale uu diyuuradda ugu tilmaamay texdan inoo muujin karaysa aragtideeda ama kaaggii uu ka qaaday xaddigii weynaa ee uu leekaa wuxuu yidhi cidka waxaan sallaan kuu surnayn sida sayaariinta oon saraca hoose iyo arlada cagaha saaraynin oo siifadduu kaga hanqarin haadku sara joogsan oo laga salsaliyoon lahayn siiga iyo leexo oon lagu salaaxayn haddaad sumac ku liishaanto balaayadan qalbiga suurisay ee samada xiimaysa oo sool dhexee tiyo hawada sulunsulxaynaysa oo gaal sameeyoon ilaah nolol u suuraynin baa sabanka ciid looga kacay sabashadeediiy oo sanada dayirtiyo arlada looga suudalaeybu dhulka wixii socdaal lagu horaa samay colaadeede xagga sara wax kaa dilahayoo suniya baaluud leh oo aadan dagaal lagu sardamay kaga sad qaadaynin inaad samirta mooyee ma jiro waxaad samaysaa ebu sasar awdan saamo iyo aqal siibad iyo daaro siraad iyo bannaan soohdin sud iyo meel hawda socod iyo nagaansho iyo fadhi seexashoiyo rooris sina waxaanad kaga maag helayn nalagu soo saadhiibu saddex boqol haddaad sii dhaxdiyo saayid iyo maalmo salaaddii dilaacdaba ibliys dhalada kaa saaran oo eebbahay kugu salladay saancadkama weynaba sanca lala fajacalow ninkii bahashan soo saaray sixir lagu tusyaa iyo farsamo wax u sameeyaaba allah ilahe ninkaasaasan ciyo sayiqnimo sheegtay buu allow ma gebiyey in calibeenale